jawi degan oo aad u qurux badan ayuu ku furmay shirweynaha lixaad ee xisbil xaakimka kulmiye, kaasi oo lagu qabtay magaalada Borama ee caasimada gobolkani Awdal. Badiba xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi oo ka kala yimid guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliland ayaa ku sugnaa hoolka uu ka dhacayay shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi kulmiye. Ka hor inta aanan la furin, shirweynaha lixaad ee xisbil xaakimka kulmiye ayaa waxaa halkaasi fanaaniinta xidigaha geesku ay ka qaadeen heesaha astaanta uwa qarankani Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si rasmi ah halkaas uga furay shirweynaha lixaad ee xisbil xaakimka kulmiye. Xisbiga kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka codsaday inuu ugu codeeyaa bulshooyinka Soomaaliland todoba tiir todoba qol. Ka hore wuxuu arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo cadaaladda, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta maamul wanaagga deegaanka iyo la sanqaadida isbedelada cimilada. Todobada qodob ayaynu u ballan qaaday xukuumad ahaan. Annagoo jaan ka duuleynaa sanadkii isbedeladaynu hayna bilowgiisii waxaanu qorsheynay saddex iyo afartan mashruuc oo halbeen qabanayo todobada tiir. waxaan mudnaanta koowaad siinay oo aan miisaanka saaray tiirarka ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada iyo amniga dhaqaalaha. waxaanu xoogga saaray ta ah kaabayaasha iyo horumarinta nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, sidii dhalinyarada shaqo loogu heli lahaa dalka eno biyuhu ku yar yahay sidii biyo loogu heli lahaa. afartaasaanu miisaanka weyn saaray. qaar kalena wax yaryar baan ka taabanay, waxaanu ugu kala qaadanay siday u kala mudan yihiin. wixii aanu qabanay waxay ku qorayeen buugga waxqabadka. waxaan leenahay laba buuggaas uu ka hadlayaa, laba buug baanu soo horgeeda dadkana. mid waa miisaaniyaddii qalabku wuxuu noo dhiibay cashuur iyo lacag la kuleeyahay oo miisaaniyadda lagu qoray. wixii ay ummaddu noo dhiibeen way akhiir. wixii aanu ku qabanayna waanu soo garabinaynaa la xisaabtan kaasaanu ise soo bandhigaynaa, waayo waxaanu nahay akaanta du shirkina doortay. waxaanu xisaabta u celinaynaa waa dadweyneo taasi u aqa taa falanqaynteeda. waxay u taadaa golaha dhexe oo berita ayuu xisbigu halkan isu xidhanayaa dhammaantii. kadib markii uu madaxweynuhu furay shirka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, salaadiinta gobolkani Awdal, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay furitaanka shirweynaha lixaad ee xisbil xaakimka kulmiye oo haatani lagu qabtay magaalada Borama ee xarunta gobolkani Awdal. waxaan iga soo jeediyeen hadalla kala duwan. mudane madaxweyne, mudanayaal, runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. mudane madaxweyne, mudanayaal iyo hooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Borame oo runtii yar iyo weynba isixilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheeladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey
oo ku casuumay guriyahoodii oo ku marti qaaday runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayay dadka reer Burundi. Waan soo dhaweynaa, waxaa noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee kulmiye magaalo madaxda gobolka awdal boorame sharafaynoota waanu ku faraxsannahay wilka baanu leenahay wasallahu maqaal. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiga kulmiye oo halkan ku qabsanayaa shirkiisii golaha dhexe. Taa haddaan ka gudbo run ahaantii xisbi ama axsaab waxa ay astaan u tahay dimoqrasi, waxay astaan u tahay dowladnimo, waxay astaan u tahay bisayl siyaasadeed. Waa la kala helay doorashooyinkii runtii, xisbiyadu way kala heleen, kulmiyaa helay, waana ku garab taaganahay. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, nabad wanaagsan, cod wanaagsan, wadajir wanaagsan ha lagu wada shaqeeyo. Walba mas-uuliyaddu ciday saaran tahay muunaxin ku saaran yahay. Marka maanta halka aad taagantiin iyo halkaad taagnaanayseen kolka laysgarab dhigana waad tallaabsateen, waan liqiraya oo waad tallaabsateen, horaad u marteen, nabad baad hesheen, duu waad hesheen, daktar baad hesheen, doktoraad hesheen. Marka ilaahay ku mahadiyo alxamdulilah dhaha. Isku soo wada duubo waa maalintii koowaad ee shirweynaha xisbiga kulmiye, kaasi oo laba maalmood lagu qaban doono magaalada tani Boorama. Maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii hore, tanina waxaa la odhan karaa waa guul u soo hoyatay Soomaalilan oo idil, maadaama markii ugu horreysay gobolkani awda lagu qabtay shirweynaha xisbilxaakimka kulmiye. Waa Nuux Kadiyo TV-ga caalamiga Star, Boorama.